wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliland maxamed kaahin axmed oo ka hadlayay madal lagu dahfuriyay hay'adda khayriga ee duqsi foundation ayaa soo hadal qaaday arinta doorashooyinka Soomaaliland waxaana wasiirku sheegay in hadii doorasho dhacdo aanay abuurin cawaaqib xumo siyaasiya waxaana uu yiri doorashooyinku tan maanta soo socota waa tii 7-aad xisbi doorashada madaxtooyada dhaca tii 8-aad uguma horinin horaa loogu horeeyo kulmiye wuxuu kaga tanaasulay 8-aad waxaynu u baahanahay marka inaanay cawaaqib xumo siyaasiya abuurin nin kastaaba siduu raba ha u fasiraa intaynu doorasho galno oo doorashada cod dhaco oo qof waliba codkiisa qol la galo inaanay cawaaqib xumo siyaasiya oo dalka nabadgelyadiisa iyo midnimadiisa iyo wadajirkiisa iyo wadajoogeeda waxyeela waa inaanay noqon nin walibada siyaasaddu usoo tafaxaytay nin waliba siyaasaddu usoo tafaxaytay siyaasadda hadduu usoo tafaxaytayna dadku maxaan ku dhahday hortiisa lagayee la doonayaa in cod lagaga helo waxaynu doonaynaa marka habdhaqankeenna siyaasiga kow horta inuu ka baxo wax la yidhaahdo qabyaalad waa laba inay xisbiyadu si siman iyo platform siman iyo garoon siman oo ay u dhan yihiin inay tartanka siyaasiga ah ku galaan waanaynu ku galnaa oo garoon siyaasiya oo aanay axsaabtu ka wada hadlin oo aanay wada saxiixin oo waxaan la idhaahda code of conducta xeer anshaxa aanay wada saxiixin midna ma jiro guuled maxamed aadan guuled cunaabi telefishinka saab argeysa adeega cusub ee shirkadda dahabshiil iyo dahab casriyeynta hannaanka cusub ee xawilaadda dahabshee haddaba macmil adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adiga oo jooga gurigaaga amabse goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida